Haayada shaqaalaha dowlada Soomaaliland ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay isuduwayaasha gobolka Sool, waxaana kulankaasi furay agaasimaha guud iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool kulankan ayaa waxaa goobjoog ah guud ahaan agaasimayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool. Haayadda shaqaalaha ayaa waxay ka dhageysatay mas-uuliyiintaasi shaqadooda, iyagoona halkaasi xogus wareysi ku siiyey mas-uuliyiinta kala duwan xilliga ay saxaafaddu ay ka tagtay, waxaana wacyigelintaasi ahayd mid ay la qabaan shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Wacyigelintii ay waday hay'adda shaqaalaha Soomaaliland, wixii intaa ka dambeeyana waxaynu geli doonaa wixii su'aala iyo information iyo warbixin dheeraada idinku aa u haysaan madaxda hay'adda shaqaalaha, maadaama oo idinku dee shaqaalihii halkan ay idin wada hoos yimaadaan. Wasaarad kasta ninkii ay hoos yimanayeen uu joogo ayaynu markaa haddana u gudogeli doonaa. Ugu dambeyn waxay noo soo xidhi doonaa bara saabka gobolka oo isna inala jooga. Waxaan leeyahay waxaynu nahay maxaan kuradaa mas-uuliyiintii gobolka, ninkasta wasaarad buu ka socdaa, dowladdii dhexaad joogta. Ansax lakum qof kasta inuu xilkiisa ka soo baxo, si cadaalada uga soo baxo, ummaddaan u naxariisan, ma'saqan iyo dhibaatadan ummaddaan ka saarno. Waxaynu kaga saari karnaa qowl iyo ficil iswaafaqsan. Hada maa aqulu sallallahu alayhi wasallam. Waxa uu waramo hay'adda shaqaalaha ujeeddada halkan u timi, waxaad maqlaysay baryahan midyaha kala socoteen hay'adda shaqaalaha oo wacyigelin ka wada gobollada Soomaaliland. Tani waxay ka mid tahay wacyigelintii aad gobol ahaan u yeelateen. Hay'adda shaqaaluhu waxay baryahan ku howlan tahay uu si dardargelina ay u wadaa sidii shaqaalaha dowladda ay kor loogu qaadi lahaa aqoontooda, loo tayeyn lahaa, loo horumarin lahaa. Bay dadaal aad u diran ugu jirtaa hay'adda shaqaaluhu. Runtii maamulka hadda maamula umda sanada mas-uuliyiintooda ay joogeen wax badan inay hay'adda shaqaalaha shaqadeedii ka bedelaan qaranku magacowday ayay ku tala jirtaa. Siyaasadeedu tahay wax muuqdana waxaan oran karaa way qabatay. Hay'adda shaqaaluhu waa garsoorka shaqaalaha dowladda. Kadib hadalka nuxurkiisa agaasimaha guud baa inoo bilaabay muhiimadda saaka kulankana in iskugu nimid. Waxa weeye marka koobaad dardargelinta shaqadii innaga inaga dhexaysay, annagu shaqaalaha guud baanu ka mas-uulnahay, idinkuna gobolka Sool baad ka mas-uultihiin. Hadda marka warbixinta qaybteeda koobaad dhammaatay, innaga isku hadhayna caqabado iyo fursado iyo waxyaabihiina hor yaalla aynu ka tashanaynaa si shaqadeenu si wanaagsan ugu qabsoonto. Maxaa kaabis u baahan, maxaa koruqaadis u baahan, iyo maxaa aynu kabnaa baynu ka tashan doonaa. Way ka mid tahay aqoontii shaqaalaha dowladda inaynu korino, aynu kobcino, sidii macadka shaqaalaha tababarka dowladda farac ka mida loo soo dhaadhicin lahaa. Waan bara saabka iyo runtii maayarka iyo isku hari doono lagaga tashan doono xarunta ugu habboon macadka shaqaalaha dowladda loo soo dhaadhiciyo si kor uqaadida iyo tababarada iyo xirfadaha aad u baahan tihiin ay u kordho baynu ka tashan doonaa insha allahu. Kasoko shaqada iyo dardargelintii howlahaynu qaranka u hayno waxaa garab socota howl aan weli bilaabin wacyigelinteedii aan idinku socono, oo ah in shaqaalaha xogtoodii la baadi doonayo. Soomaalidu waxay tahay war la heli yaaba tala la hel. Markaynu xogtii rasmigii soo helno baa waxay noo qabsoomaya baahideen inay nagu feen karno. Waxaan maleynaya haddana waa isbartan raas aan halimaan kale yahdo hay'adda shaqaalaha imaan rasu in koob dhalinyaro badan yarahaan toban imtixaanka kala qaadaya haddeera oo ku farxaan runtii haddeer kuwii halkan laga qaaday haddeer baqaar baa shaqaalaha. Waxaan leenahay runtii shaqaalaha isuduwayaashu shaqada aad buu qabtaan, waa wanaagsan yahay runtii. Ragga iyo waxa male gabdhahan baa nagu yarba u malaynayaa, taana dib ugu noqon doonaa baa malaynayaa in gabdhaha naloo soo badiyo doorkaas oo ka maqaya meesha. Gobolkuna alxamdulilahi rabbil alamiin horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin, aad bay xaaladdu u fiicantahay gobolka. Abdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascaanood.